لباتن حلبان او كميدا بارلمان كبنتلان ايا وحي موشن كاكينين شركادة دي بي وول اي لغالي هاي دالك امارات كعربتا شركادة ايا قعانتا كوهي سي دكاد بوساسو اي حرونتا قوال كباري بارلمان كبنتلان ايا موشن كودا كوسلي اي ان شركادة اي سانقبان هوليه اللو ادمضي دكادنا اي سانقبان وحشاقا مركي لغر يبو نغال اللونسي وحنا لكان كعبدين اينا سيدي مدنياشي قوه ريبا اي شيغين ان لغا قدبي كبني قابي دي وول ليرا هلو موشن موشن كاسو وافقسن شرعيقا لابا قضب لابا فيس بالو انسحيه اني دكادا كل ستو مدو وحووي شغالا كوب بالعبان مدو هل سنو قده هيدا سند كي ايو بلو ديرا دي بواق قدبين وحي كجوكتا شرقادا سوسفا شرعي دراعا وواح شغالا يو هدا اي ولي كاقبتين مجرتو ان وصير كي واج جوغا دكادا اي بلان waa u yeeri doona heshiisyada iyo wada hadalkii aanu galeyna way yaalin arkiifyada ay ku jiraan mooshinkaas waanu geynay waan la ka aqbalay ilaa 22 xilliban baan u nahay waxaanu kala shacabka buldaan u sheegayna iyo shacabka Soomaaliyeed ba bibi wool inay heshiisyadii baarlamaanku la galeen ay ka baxday waxna aysan u qaban een horena loogu dhameyn dawladda federaalkuna way diiday bibi wool Soomaaliya inay ka shaqeyso maanta way tahay bisha 18 maalin sabti ah anoo golaha wakiilada Puntland waxaanu motion ka geynay shirkadii dekedda Boosaaso la wareegtay laba sano muddo ku dhow ballankuna ahaa inay laba face ku sameeyso maalinta lagu wareejiyana ay shaqada bilowdo ilaa iyo hadda waxay bilowdana lama hayo ashuur bay meesha ka gurataa dikadii waa dayacan tahay waxay u haysato waxa moodaa curaar inay u haysato shirkad kale oo maanta iman kartaana ma jirto maadaama iyadu fadhido walaha wakiilada dawladda federaalka hadda ka hor go'aan buu ka soo saaray shirkadda bibi wool inay iskaga baxdo suuxeebaha Soomaaliya maadaama ay ka soo saartay go'aan shirkaddu hadda goluhu ka soo saareen shuruudihiina ay jabisay ee Puntland kula ballantay mooshin baanu ka geynay gudoonka gacanta ku haya 18 xildhibaan baa mooshinka gudbiyay waxaanu sugeynaa insha Allah doodiisi iyo codkiisa baanu sugeynaa sidaas aan rabnaa inaan la soo xusino umada Puntland waxayna anfacana ma aha inta kadeenni sida lagu haysto xildhibaanada mooshinka gudbiya ama mooshinka wax yar idii akhriyo mooshinka 20 bay ku dhawaayeen ku socota gudoonka golaha wakiilada ujeedada mooshinka dhana heshiiska dekedda Boosaaso mudana gudoomiyey mudanayaal maanta oo taariikhdu tahay waxa way 16 bisha 6aad waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa golaha wakiilada anaga xildhibaanada ku saxan mooshinkan kaasoo ah inuu bar heshiiska ballaarinta dekedda Booso kadib markii shirkadii Global Port Service ay ka soo bixi waday heshiiska ballaarinta iyo dhismaha ee Boosaaso oo dhigaya in shirkadda dekedda dhismaha iyo ballaarinta bilowdo marka lagu wareejiyo muddo 2 sano gudahood ku dhameystirto isla markaana ku maalgelisa lacag dhan $336 million oo dollar iyadoo ka dhigaysa laba waji wajiga kowaad ahaa $136 million iyo wajiga labaad ahaa $200 million ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo oo ay keentay iyo wax shaqo ballaarin oo bilowday muddo sanad iyo wax dheer ah sidaa darteed heshiiska dekedda Boosaaso lala galay 6/4/2017 waxaa jabisay shirkadda Global Port Service sida uu qorayo heshiiska ay galeen dawladda Puntland shirkadda Global Port Service qodobka shanaad oo ah ballaarinta dekedda Booso iyo farqooyinkiisa kala duwan qodobka 26 oo dhigaya joojinta ku xadgudubka shirkaddu ay sameeyso farqooyinkiisa kala duwan waxaana qirnaa in jadwaladii loogu talagalay ee 2-6 ay dhamaantood bureen dekedina ay cid buuxisay sidaa darka mooshinti waa aqbal gudoonkuna waa qabtay waana ka warsugana waana maasantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu 28 bishii luulyo 2017 ayay ahayd markii kulan baarlamaanku ay isugu yimaadeen ayna soo xaadireen 6 baarlamaan ah ayna halkaasi ku ansixiyeen in shirkadda DB Wool ay ka shaqeyso dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xildhibaanadan ayaa cod aqlabeel ku ansixiyay 6 iyo 9 mudane halka mid kalena uu diiday jaamac Ciise Maxamuud Star TV Grow.